بسم الله الرحمن الرحيم. وحا مانتا اي تاريخ دو تاهي سدح هذا بيش اللوية التوانات لوضو كون كون كوي لواتنكا وحا نجوغنا افافك هورا اي سلديق وابيري وحا رمنا اينا واربعين كوان اذن كسي انو كيسكي حالي كدعاي ازغوز كدبكا حالي اي تاريخ دو هاي لوضي بيش اللوية التوانات لوضو كون يكوي لواتنكا ابارو laba saac iyo 45 daqiiqo waxa isgooska dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaala ah oo saarnaa mootabid bicaj sida ay cadeeyeen marqaatiyaal joogay goobta waxa rasaas isgooska oo jam ahaa si uu jamka isaga qaado rasaas u jiyay gaari oo ku buufsanaa sida ay cadeeyeen marqaatiga kalarka xooga dalka Soomaaliyeed goobta waxa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas sida ay marqaatiyaashu cadeeyeen gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska bakaaraha xalay 2 saac iyo 45 daqiiqo markii kiiskan dhacay ilaa saacadan aan joogno wuxuu ciidanka booliska Soomaaliyeed u kuur galay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas cidii lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meesha uu ka yimid loo heli lahaa hoggaanka baaris dambiyada CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay waxaana laga heli karaa cadeymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xiran isgooska oo ay maamulaan hay'adaha amniga oo gordo ina soo gaari doona marka waxaan cadeynaynaa kiiskaas oo ay dibbanyaal ka yihiin ehelka garbaheyga taagan inuu dhacay 2 saac iyo 45 daqiiqo wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mooto bajaaj markii xabadu ay ku dhacdayna cabsi darteed mootadii ay uu la cararay caruurtii oo meed ah gaariga rasaasta huwiyey waxaa la cadeynayaa inuu ahaa nooca cabdibilaha laba shirleyda ah sida marqaatiyaasha ama ganacsatada goobta dabka ku sugneedna ay cadeeyeen kuna buufsanaa kalarka xooga dalka Soomaaliyeed guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u cadeynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday waxaan uga tacsiyeynaa guud ahaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada caruur ah oo garbaheyga taagan waa ka xunnahay waa ka xunnahay waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aan nahay booliska Soomaaliyeed u soo saari doonaa kiiskaas iyo dhammaadkiisa waan idinla socodsiin doonaa.